magaalada Buhole ka daayay habeenimadii xalay ahad roob ay ku qabowsadeen dad iyo dunyaba iyadoo isbuuc la soo dhaafay uu jiray kulan shacabweynaha ku nool magaalada Buhole ayaa mikrofoonka telefishinka caalamiga Star TV la dhaqaaqay ayna bulshada ku nool magaalada Buhole ugu baaqeen inay ku dadaalaan nadaafada kana hortagaan xanuunada faafa ee yimaada xilli roobaadka waa kuwan qaar ka mid ah shacabweynaha ku nool magaalada Buhole oo halkaas ka hadlay bismillaahir rahmaanir rahiim ilaah baa mahad leh ilaaha magaalada u sugay roobkii barwaaqeeyay ilaa saaka roobku waa nahayay magaaladii biyo ayaa meel walba u jiireen ilaah baa mahad leh ilaahaasal dunida lagu mahadiyo oo lagu mahadnaqo oo nabadda laga shaqeeyo hadda markay dhibaato ka taabatay inaan nabadgelyada ay fogaato oo qorig la soo qaato oo xumaanta laga shaqeeyo maaha ilaahay lagu mahadiyo weey marka allah mahad leh maasha allah barwaaqo ilaahay wixii meelaha ku dhimay roobkuna ilaahay ku shubo oo wixii u baahan iyo meesha looga baahan yahayna ilaahay ku shubo anaguna ilaahay baa mahad leh baan leenahay lagu mahadiyo isbuucan isbuucii si joogu u adkaayo kuleyl iyo omos baabaxayayo sidan inay noqonayso iyo in ilaahay barwaaqada shugo iyo nina ma filayn isbuuc hore biyuhu boqol baba gaadheen $3 bay gaadheen marka ilaah baada maantana $1 ma dhamma $7 wey iyo $5 bilaash meel walba way yaalaan maahantii maanta horta ilaahay baa noo nimceeyey maasha allah waa aragtaan biyaha yaala waa aragtaan maasha allah ilaahay nimcadiyoy wax ilaahay loogu mahadnaqa weeyaan tiimkiisi hadda xilli waqtigiisii kulaylka alamika uu karay haddana waa maasha allah ilaahay nimcadi baa haddana la qabaa laguma shakayn karo intaas kabacdi runtii deegaanku nadaafada kama soo hadho wax kastoo jiro hadduu roob do ama wax kastoo da-aano nadaafada kama soo hadha dhammaan bulshooyinka gobolka cayn iyo nawaaxeeda ku dhaqana wax ka codsanaynaa xilli roobaadkii maadaama la galay inay iska hagaajiyaan waxyaalaha qashinka ayo lamidka ah ba inay iska hagaajiyaan oo taasoo ay iska nadiifinayaan waxlaala wixii qashina oo guryaha xaafadaha wadooyinka waxbay ka hagaajinayaan waayo nadaafadu waa qayb kamid iimaanka la yidhi ama nadaafadu waxay kamid tahay iimaanka kabacdi waxa la yidhaha deegaanka hadduu bilaa nadaafad ahayn roob kastoo daa inuu xanuun soo kordhiyo mooyaane wax soo kordhinayo kale faa'iida ma jirto marka dhammaan bulshooyinka soomaalida inkastoo xagga nadaafada ku hooseyna haddana waxaan leeyahay mar kasta iska hagaajin xagga nadaafada bismillaahi raxmaani raxiim ilaahay baa maxad leh nimcooyinka fara badan ila siiya aad aragtaan ay ka mid yihiin roobabkii ilaa saaka 10 ilaa hadda oo ay tahay saacaddu 4 galabnimo nahaya wax ilaahay loogu xamdinaqo waxaan lagu farxo nimcooyinka uu ilaahayna siiyey maasha allah aad baan gurnimo maasha allah alxamdulilah waa nimco ka mid a nimcooyinka eebe ugu deeqo aadamuhu marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayna alxamdulilah ilaah waa maad iska leh waxaana ilaahay ka baryna mid kan kasii badan inuu noo keeno dee kanna waa aragtaan sidaad u aragtaan waa kii naga meeray ujeedo marka labaad adaan ku mahad celinayaa saxafiyiin guhre nagu soo booqday maanta xafiiska ururka wadaniinta aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa markaan kasoo gudbo waa ujeedaa maasha allah maanta nimcadii allah ayaa daaday roobka maantay wuxuu ahaa roob saacado kooban soconayay islamarhaantan aada loogu diirsaday oo biyihii baad arkaysaa magaaladii oo dhan qayb ka mid a waxaa kala xiray biyihii maxamed cabdi telefishinka caalamiga Star TV magaalada Buhole ee xarunta gobolka cayn